gurmud ay u sameynayaan dadka maqaayadda ku go-doonsan iyagoo oo sidoo kale la dagaalamaya debleydii hubeysneed ee maqaayadda gudaha u galay ilaa ayaa hadda lama sheegi koro khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan lagu qaaday caawa maqaayadda beral bidg oo horey loogu aqooni jiray ama loo oran jiray ocian viyo waxay ku taallaa xeebta liido ee muqdisho dubadaactir ayaa lagu sameeyey magacii ayaa laga beddelay hase ahaatee saddex bil ka hor ayaa maqaayaddan la daah furay caawase debley hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda al-shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadeen maqaayadaasi caawa waxay ahayd habeen jimca dad badan oo boqolaal gaaraya oo shacabka muqdisho ah ayaa habeen kasta oo jimcaha u dalxiis taga ama unasiino taga xeebta lido ee magaalada muqdisho waxay kusoo aaday xilli ay mashquul aheed oo weliba fiis horaaheed oo dadka intooda ugu badan ay ku sugnaayeen xeebta lido iyo maqaayadaha iyo hoteellada ku yaalla halkaasi ciidamada haramcad ee gurmadka deg dega ayaa gudaha maqaayadda galay iyago <laughs> oo la dagaalamaya dableydii weerarka soo qaaday sidoo kale taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir macalin mahdi ayaa isaguna lagu soo ormayaa inuu hadda gaaray maqaayadda beral bidg si loosoo afjaro weerarkaasi lagu qaaday maqaayadda ma jirto faafaahin rasmi oo intaasi ka badan oo lagu ogaan karo cidda maqaayadda ku sugneed khasaaraha rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale sida xaaladdu ay tahaba hase ahaatee mar kastaba هل كان يعني كل سو وذاك دونا ويحك سو كرد ويرر كان هذا كسو هذا مقاية بيرل بيج حرت اللي ذو إيه مقال هذا مقدشو ودونا سو مال السودان يسوس بيتال دريال دوين يد قاتيرتي خبرة الله هيد إيه دبده لو هذا جري برت المامات كسو مال السودان يس وابد شدنا